galab wanaagsan salaam ee dhammaan akhyaar si guud ahaaneed meel kasta aad joogtaan iyo goor kasta aad tahayba wacan oo wanaagsan baan leeyahay waa caalin abiyan channelka daawansan haddii aad naga daawansan youtube caalin abiyan facebook aad naga daawansan caalin abiyan pagekeena haddii wax fariimaadna soo gudbinsaan caalin abiyan instagramka aad uga soo gudbiya aad mahadsantihiin wixii fariima gaar ah isleedihiin facebook pagekeena whatsappka saaran baa iga soo diri kartaan aad mahadsantihiin waxaanu kasoo baxnay isla imaka oo ay galabnimo tahay fugu waxaan kasoo baxnay fugu waxa waatan sheegay waxa weeye meel ceelsheekh u jirtaa xoogaa bay u jirtaa dadka qaarkood waxay noo sheegeen inay u jirtaa 20 kilomitir qaarkood waxay noo sheegeen dhowr iyo toban kilomitir sidee doontaba ha ahaatee waxaan sii soconaa dooxeedii ugu waaweynaa ee habeenimada ka dhowtay soo maray goor habeenimada waddadii waan ka leexanay sababtan ugu leexanay waxa weeyaan waddada halka gawaadhi badan baa martay markaas dooxaan dhex qaadanay imaka waxaas waa dooxii doox aad u weyn isla markaana ciid badan dooxeedii waaweynaa maanaan gaarin dooxii waxaa jiray ilaa hal kilomitir ku dhow ballaciisu marka insha allah waadna kaman kasii baxaynaa ina mariya argasan laba kasoo qabsanaya cidima la joogto waan ka haysanaya cidii raacdanay soo raaci inay raacday soo raaciya ii raacday inaan raaci soo raaciya aan heshiino oo heshiinayna dee arwaan salaamay adhigan waxaa nagu soo leexday asxaabay waa adhi aan mar hore idin tusay muuqaal ahaan maraan joogay gobolka awdal qayb ka mid a dila adhigan waxa weyn adhi yaroo ha ma soo celiya waa adhi mar aan joogay dila adhigan waxa weyaan dad aragtaan madaxiisu waxa weyaan waa cadcad yahay qaarna waa madaxiisu waa cas yahay sida idin muuqata hay laxdanaa wa dhegelaada adhigan markaa waxaan ugu soo degay keliyata si hay ha waxaan ugu soo degay keliyata si aan idin daawadsiiyo hur waxaan ka nimay magaaladii fog waxaan ka nimay waxaanu tegaynaa haddaa ada ceelsheekh kuma sii raagayno arey kaalay adhiga madaala jooga xageed ka timi adhiga mid maka haysta kuwa adhiga mid maka haystaa kuwa midka haysta ka kuwa maka haystaa inantaasaa lehe waxay ugu tidhay adhiga ciidlama joogta haysa ugu tidhiye maxaa dhacay naya ereed wuxuu ugu yihi inanta ka haysa ugu yihi adhiga wuxuu yihi kaanaa la buuriye waxaan dhex joognay adhi imika waxaan soo galay ceelsheekh baan soo galay waataa magaalada ceelsheekh iska daawada sheekadii horenaad ka dabageeyay haddoo la idhaahdo waxaan soo raacnay adhigii aan soo gaadhinay inaya inan baa midba la joogay inanta waxaan ku yidhi si kaftanaan ugu yidhi siiya maxaydi adhiga qayb inana raaciya si inanta gashaanti bay ahayd si ay xoogaa u yar qatisho way xoogaa ila kaftantay laakiin
وأسكرها في مدام من أرجع وسعودي أرجع لبنان نوع بها يعني نوع نوع على عدبو هاي أوكي السودان تو كلا أما ك من نوع كلا نوع ها نوع دقيق يربو ها نوع أرجع السعودي وكلوا ها نبى الشيء جاي أرجع أي تعليهين كوي دي لينتي مركا إن شاء الله تعالى كسوكا إنك واحد كوري إنك واحد كوري واد مغلي سينة أن أرجع حيسو وده في كوي سو حلو كوا إنك حيسو مركا قلبا قلبا كلا لهن أرجع سك حيسو سكفتنا ومرة بينك وين دبل dadka reemiga ee yar yar caruurta ah iyo kuwa waaweyn sibe u fikra macnaheedu waa in dad maskaxdo soo jeedo aan maskaxdo moobil iyo waxba lagu foorarin isla markaana sidoo wax u weydiiso kaaga jawaabaya markii uu arkay inaan soo xirxiray wax ku leeyahay Allaah nabigo wuxuu ku jawaabay garanay sallallahu alayhi wasallam nabigu sallaya waxaanu dhex joognaa cel sheekh waxa halka ay go horeeyay Yunus Faarax Saalax Diglaas oo halka ay si horeeyay waan ka haray waxaan uga haray waxa weeyaan kaliya ta si aan bal meeshan saga duubto dhinacaas iga xigan aad ku soo dhaca laakiin xaggan kala rabaa inaan duubo hudheelka iyo maqaayada ugu weyn ee Sheekh waa halkan halkan oo maxay aanu ka sii casriyeynay dukaan hudheel isla markaana maxay calanka Soomaaliya soo gabanayo maqaayad waxa uu compass dhan oo isku dhameystiran weeyaan halka uu yoon si gali weeyaan waxaan leenahay aad u mahadsantiin waa soo noqoshadeedii halka kale ee ku xigtay safarka ku xigeen bixdoona wax geey kula tahay albaabka kama gali waxaan ka galay albaabkan bal safarka kan ku xiga adiga fikirkaaga ku qadarinaya xageeba oran lahayd sababta aad noogu doortay inoo sheeg aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin bas gudaha muqaalka marka laga yimaado intii hore in Dubai qaybahan dambe waxa uu tala galay si aad ogaataan dhulka inuu baheen la camiro la soo dago xeebteenii macaanka oo yar aan dhigay halka adduunka kale xeebuhu ay yihiin meelaha ugu camiran waan ka soo baxnay magaalada ee Shaqayd waxaan soo laabnay in xaqiiqda wadadan ku soo dhacnay iyo xaqiiqda Hargeysa soo kacaysay dhul badan iyo waxa naga xiga dooxyo badan buuro badan waxa uu dhamaan si socon doona hadduu raadada bariban tagi doona marka waxaan leeyahay xeebaheena daya deegaanada in degno oo dhanba si gudahaneed ha la camiro welibana ha la isku dayo in laga faa'iideeyo deegaan waliba waxa uu ku fiican yahay shaqada waxa qaban lahayd xukuumadda haddii xukuumaddu ay ka mashquushay oo ay ololayaalka siyaasadeedna sida waxaan tahay wax arkay si aanan siyaasadda uga hadlin waxyaabaha keena uga hadlin waxa keena xukuumad kasta oo timaadaba tan tii ku horreysay ta soo socota ta ka dambeysa waxa kaliya tii ay weyn ay ku jirtaa waa olole ololaha doorashada dambe sidoo heli lahayd marka dadku waa in faansanayaan hadii ay wax qabad muujin lahayn wax la qaban lahaa waxay sameyn lahayd dadko dhan ayaga dooran lahayd tusaale cad imika maayirka caasimadda isagoon olole gelin hadduu soo istaago mar dambe taa qofka aanu codeynay waa kuma hadii uu soo istaago mar dambe qof kasta uu codeynayo taasi waa xaqiiq la hubo waxa uu ku cod lagu codeynayo ku kasbadin wax qabad hadduu madaxweynuhu soo istaago xisbu doonaysa inuu sharaxo ama urur dambe uu sameysto waxaan filayaa in aan cidnaba diideen sababta aan siyaasadda uga hadlin waa taas kulli waxa laga yaabaa markan la siyaasadda kama hadlo ma ahay siyaasadda qorsheyga ma lihi ma aha waxa laga yaabaa maalin maalmo ka mid ah aragtida aniga ma yara haddaad aragtida soo sharaxay may codayn lahayd caasimadda waxaan qorsheyga ahaan jiray beriga hore inaan soo sharaxo markii ina moogay soo sharaxay baan ama wuxuu noqon doonaa dhalinyartu dhiirigelin doonaa ay qofka wax qabad ku ololeysta ayaa loo codayn doonaa ama waa laga ma garansaa markaan arkeen soo sharaxay baan wixii aan socdo waxa ay inaan wax ka duwan dawladii hore hoose inaan qabto marka insha Allah taala tiina waxa qabtay maayir ka qabtay halkaas xilliyadan ba duruufo kale keenan mooyaane imaka waxaan si leeyahay horta inta hore bal joog hoose ku duul hadal aad ma sentihiin waxa weeye wax yar information yar oo ku saabsan uun madama iska sii sheegaysaan inta safar ku sii jiro hadaba hadii aad codkaysiin lahayd aan soo sharaxo xaggoosay inoogu qor waxa igu kalifay inaan muqaalada duubo waxa weeyaan aniga oo jeclaystay inaan maxayday waxyaabaha quruxda ah ee deegaankeenu leeyahay soo bandhigo hadaba hadii aan iman lahaa maxaa keenaya maxaa diidaya inaan duubi waayo ama sameyn waayo deegaan qurux badan welibana xeeb kasta deegaanada imika dhisan waxaan sameyn lahaa in
aan ka sameeyo meelo dadku ay ku dalxiisaan, meelo ay fadhiistaan, meelo ay joogaan, meelo ay ku nastaan, iyo wax kasta oo ka qayb qaadanaya. Taasi waa ololahan si ololeysanaya hadda la dhahdo mustaqbalka durugsan. Waxaad leeyahay imika, laakiin codka keliyateed ka sugaya waxa weeyaan subscribe-ta iyo like, share, asxaabtaadan la wadaag. Haddii xataa aan subscribe ka saarin asxaabtaada, waxaad tidhahdaa ma daawatay muuqaalada quruxda badan deegaanadeena, meel aan hore loo tegey, meel hore loo tegeyba. Caali soo duuba, waa mahadsantihi, waan salaamayaa. Muuqaalka intaas ma u talagalay. Asalaamu calaykum.